dhegayso wararka codka gobolada dhexe. Labada subaxnimo. Todobada iyo barka doornimo. Labada habeenimo. Afarta iyo barka habeenimo. War hela tala hela yuusan ku dhaafin wararka codka gobolada dhexe. Jumca wanaagsan dhageystayaal, ku soo dhawaada warka subaxnimo ee warbaahinta codka gobolada dhexe. Qodobada warkasta aad ku maqli doontaan kooda ugu waaweyn waxa qaybka Soomaaliya iyo Masar ka wada hadla iskaashiga labada dal. Xiisad lagu soo waramayay inay ka dhex taagan tahay ciidamada militariga iyo booliska Soomaaliya. Hawlgallada lagu soo qabtay xaray ciidamada Puntland ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Senator Cabdi Qaybdiid oo si kulul kaga hadlay doorashooyinka qof iyo cod ee la filayay dalka ka dhacaan. ciidamada ka tirsan militariga Soomaaliya oo kala dhex galay maleeshiyad beeladyo ku wada dagaalamay qayb ka mid ah gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Puntland oo heshiis la soo gaaray Imaaraadka Carabta. Professor Jawaari oo si qoto dheer uga hadlay doorashooyinka qof iyo cod ee Soomaaliya. Iyo kumanaan qof oo ka qayb qaatay dibadbaxyada looga soo horjeedo doorashada Aljeeriya. Qodobadaas iyo kuwa kale dhageystay ee ku faahfaahsan warka subaxyaad ku maqli doonta haddii aad la kala noqdo, balse marka hore warar ku saleysan xaqiiqada ka dhageysa mar walba warbaahinta codka gobolada dhexe. Idaacad lagu qabo kalsooni la hubo wararkeeda waa warbaahinta codka gobolada dhexe. Warmoog waa qof aan la socon wararka codka gobolada dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad codka gobolada dhexe. Waa subaxnimo Jimca taariikhduna ay ku aadantaa 13ka bisha December ee sanadka 2019. Intaasina waxa ay qaar ka mid ah qodobada warkaasi aad ku maqli doontaan haatan ku soo dhawaada. Warkaas iyo ku kala faahfaahsan waxa la diyaariyay aniga ah Mubaarak Maxamuud Aadan. Aynu ku bilownay xiisada ayaa lagu soo waramaya inay ka dhex taagan tahay ciidamada militariga Soomaaliya iyo booliska. Tan iyo wixii ka dambeeya weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen hotel Aswaal waxay ciisada ka dhex abuurtay ciidamada booliiska iyo militariga Soomaaliya. Ciidanka booliiska ayaa sida lagu soo waramayo waxaa loo diiday inay maraan wadada hormarta madaxtooyada Soomaaliya iyo agagaarkeeda, waxaana laga celiyay in ay maraan inta u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Ciidanka ayaa loo diiday inay iyagoo lugaynaya iyo weliba iyagoo gaadiid wataba ay ag maraan agaarka madaxtooyada, sida lagu sheegayo wararka ka soo baxaya ee ciidamada militariga iyo weliba booliiska xisadahani ka dhex taagan. Kulan dhex maray taliska madaxtooyada iyo kan booliiska ayay ku heshiin waayeen sidii qorshe lagu dejin lahaa arrinka amniga dhexe ee marista wadada. Militariga ayaa sheegay inaysan aamini karin booliiska oo dharkooda marar badan lagu soo weeraray, halka booliiska ay doonayaan in halkaasi ay maraan oo aysan kamar min ciidanka. Waardiyaha u ah mas'uuliyiinta dawladda ee weliba madaxda booliska, si kastaba ha ahaatee, waxaa soo baxaya in ciidamada booliska laga horjoogsaday inay maraan agagaarka madaxtooyada Soomaaliya, isla markaana militarigu taas ay ka biidiideen. Hase yeeshee, ciidamada booliska ayaa weli ku adkeysanaya inuu go'aankaas ahayn mid u cuntaba ama ay qaadan karaan. Dawladaha Masar iyo Soomaaliya ayaa waxay ka wada hadleen iskaashiga labada dal sidii loo xoojin lahaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya mudane Danjire Axmed Ciise Caweed ayaa la kulmay hadhigkiisa dalka Masar mudane Samaah Shakri, waxayna ka wada hadleen sidii xiriirka laba geesoodka ah loo xoojin lahaa iyagoona ku kulmay magaalada Aswan ee dalka Masar. Labada wasiir ayaa wax isla falaqeeyeen muhiimadda ay leedahay horow dhaqaajinta geedi socodka wada jirka ah ee lagu horumarinayo iskaashiga dhinacyada badan leh ee u adeegaya dana wanaaga labada dal ee walaalaha ah, iyadoona sidoo kale kulanka la iskula eegayo arrimaha gobolka iyo kuwa caalamiga ah ee labada dhinac ay wada danaynayaan.
dowladaha Masar iyo Soomaaliya ayaa waxa ka dhaxay xiriir saaxiibtinimo oo dhinaca iskaashiga la xiriira balse Masar ayaa saddexdii sano ee la soo dhaafay waxay xiriir joogto ah la lahayd madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan dhowr mar madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu tagay awadka Masar Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ahna gudoomiyaha gudiga dastuurka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimaha dastuurka halka ay marayaan iyo waliba sidoo kale arrimaha doorashooyinka ee qof iyo cod ee la filayo dalka inay ka qabsoomaan Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa wareyntii waxa uu ka hadlay arrimaha dastuurka ee Soomaaliya yani waxa la rabaa dadka mas'uuliyiinta oo qayb ku leh dastuurkan ayaa waxa la rabaa danahooda gaarka ee siyaasadeed in cid waliba haday tahay labada heer dowladeed cid waliba inay kaalinta uga baahan yahay dastuurkan inay ka qaadato intay meel iska dhigto xisbigeedii iyo waxay aaminsan tahay iyo damaca gaarka ku jira intay meel iska dhigto baa waxaan rabaa si Soomaalinimo in looga wada shaqeeyo waana aaminsanahay marka saas waa ku imaatay laakiin haddaysan imaan oo jugjug meeshaada joog hadda meeshaan ma sahlana in markaas uu ka baxo qabyo qoraalka yacni waa adkaanaysaa waayo waa xarig labada dhinac lagu dhegay Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa dhinaca kale golaha shacabka ee Soomaaliya waxa uu ku eedeeyay inay ka gaabiyeen ansixinta dastuurka federaalka ee Soomaaliya wuxuuna sheegay taas inay adkeyn karto in doorasho qof iyo cod dalka ay ka qabsoonto aan marka ugu horeysa mas'uuliyaddan waxaa leh baarlamaanka federaalka Soomaaliya leh isaga ayaa sharcigu tilmaamaya inay meel mariyaan inay dhameystiraan dabcan anaguna waxaana xubna hawshaas loo wakiishado u soo shaqeynaya baarlamaanka ma ahane go'aan anagu gaar ah aan leenahay gudigu leeyahay oo asagu meel u yaalay ma ay jiraan waxa weeye baarlamaanku way hortaal tani waaga ilaa waaga waa hortaal annaga wixii cutubyadii anagu aanu haddana baarlamaanka dowlad goboleedka iyo hadduu yahay midka federaalka labaduba way haystaan cid waliba koobi iyo aragti waa laga siiyey wayna ka haystaan marka waxay u baahan tahay laakiin waxaani maaha wax qofaf maahan waxaana waxa u baahan yahay dowlad ahaan heerka rabta ahaatee in loo istaago in muxuu ahaa la gaarsiiyo in laga saaro qabyo qoraalka haddii kale dastuurkaani shalay dee wuxuu noqonayaa waxaan maalin walba baarlamaanka yimaadaaba afartii sano loogu talagalay dana kale lagu mashquulayaa yaa haddii baarlamaankii sideed afar sano soo cunay baarlamaankan tobnaadna afartan waxa uu haray sanada haray sanadkaas waa marka haddii aan ku dareen weeyd waxay ahayd waa haddii dadka Soomaaliyeed u mideysan yahay laakiin sida hadda xaaladu yahay ma ku qabsoomaayo waxayna noqonaysaa in maalin walba doorasho aan cirkana jirin dhulkana jirin hadba uun markaa xuluul la leeyahay meesha ha lagu moodo yacni doorasho ku mootina xilligan ha lagu dhaafaa ayaa maaragtay weeye waxa imaan karaya wax kaloo hadda imaan karaya ma jirin Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayuu ahaa oo ka hadlay arrimaha dastuurka iyo weliba doorashooyinka qof iyo cod ee lagu wada inay Soomaaliya ka qabsoomaan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa heshiis waxa uu la soo gaaray Imaaraadka Carabta kaasi oo ku saleysna in hay'adda bisha cas ay xafiis ka furato deegaanada maamulka Puntland maamulka Puntland iyo hay'adda bisha cas ee dalka Imaaraadka ayaa waxay kala saxdeen heshiis wada shaqeyneed oo ogolaanaya in hay'adda bisha cas ee dalka Imaaraadku ay xafiis ka furato Puntland si ay u fududeeyo arrimaha gargaarka bini'aadnimada ay ka fulinayso ee Puntland madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo ku sugan dalka Imaaraadka ayaa saxay heshiiskaas wada shaqeyneed ee maamul goboleedka Puntland iyo hay'adda bisha cas ee dalka Imaaraadka dhinaca hay'adda bisha cas ee Imaaraadka waxay heshiiskan u saxay xogeyaha guud ee hay'addaasi Maxamed Ateeq Al-Falaahi maamulka Puntland
ayaa asbuucyadan ka shaqeynaya xaaladaha bini'aadamnimo ee ka dhashay roobkii ka da'ay gobolada Puntland waxaana jira gudiye maamulka Puntland oo u xilsaaray arrimahaasi xafiiska hay'adda bisha cas ee dalka Imaaraadka ay ka furanayso Puntland ayaa ka mid noqonaya xafiisada dawladda kala shaqeynaya arrimaha gargaarka bini'aadamnimada waxaana wafdigii ugu horeeyay ee ka socda hay'addaasi oo gaar ee magaalada Boosaas ee xarunta gobolka Bari wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegay in ciidamada militaryga Soomaaliya ay kala dhex galeen maleeshiya beeladiyo halkaas ku wada dagaalamay ciidamo ka tirsan ku ah militaryga Soomaaliya ayaa waxay gaareen deegaanka Mareero ee degmada Jawiil halkaas oo maalin ka hor laba maleeshiya beeladiyo dagaal oo ku dhexmaray kaas oo sabab qasaar isugu jiray dhimasho iyo dhaawac ciidamada oo ka tirsan qaybta 27-aad ayaa waxa hoggaaminaya taliyaha guutada shanaad ayadana sida lagu soo waramayo ciidamada ay ka dhex galeen labada maleeshiya beeladiyo ee halkaas ku dagaalantay weli waxa socota waan la doonayaa in xisadahaasi lagu dambeeyo dhanka dhageystayaasha markaan hadayno dib ugu laabano oo wararka la xiriira dastuurka iyo diba doorashooyinka gudoomiyaha hore ee golaha shacabka ee Soomaaliya madana Jawaari ayaa dhakiisa waxa uu ka hadlay doorashooyinka qof iyo cod ee lagu wada Soomaaliya inay ka qabsoomaan xilibaan maxamed sheekh usmaan jawaari ayaa fadhigay baarlamaanka ee qabsoomay sabtidii taariikhdu markay ahayd December 7-deedii waxa uu si qaanuni ah u sharaxay una falanqeeyay cutubka koobaad iyo labaad ee sharciga doorashooyinka horyaala baarlamaanka wuxuuna hadoodiisa sicitaanka ku qotomeeyay qodobka 47-aad ee dastuurka federaalka ee Soomaaliya xilibaan jawaari oo uskanaya dastuurka federaalka ee Soomaaliya qodobka 22-aad waxa uu sheegay in dastuurka si cad u damaanad qaadayo xaqa muwaadinka u leeyahay abuuritaanka xubinka noqoshada iyo waliba sidoo kale xilka qabashada xisbi siyaasadeed halka qodobka 46-aad ee dastuurka faqradiisa koobaad sugayo in talada dalka ay gacanta ugu jirto muwaadiniin Soomaaliyeed awoodda xukunka la isku talinayo waxay ka bilaaban kartaa dhammaan ba shacabka sidoo kale isla qodobkaasi 46-aad farqadiisa labaad wuxuu xaqiijinayaa xaqa muwaadinka u leeyahay inuu tartan u gali karo kuraasta la isku doorto iyadoo aan lagu sameyn wax aqabad ah oo ka hor istaagi kara in uu tartamo ay yiri gudoomiyaha hore ee golaha shacabka ee Soomaaliya Mudane Jawaari dhinaca kale professor Jawaari ayaa waxa uu xusay in dastuurka federaalka ee Soomaaliya qodobkiisa 64-aad ay ku caddahay cidda soo dooranaysa wakiilada shacabka asagoona yiri in shacabku si toos ah qarsoodi ah oo codayn madax banaan ah ku dooranayo wakiilada ku matalaya golaha shacabka sidoo kale qodobka 72-aad wuxuu dhigayaa in shacab kasta dowlad goboleed deegaan si toos ah oo qarsoodi ah ay u sameeyaan codayn madax banaan ah ku dooranayaan wakiilada ku matalaya aqalka sare ayuu yiri doomiyaha hore golaha shacabka Mudane Jawaari geesta kale se siyaasiyiin badan waxay ku eedeeyeen xukuumadda hadda jirta inay doonayso muddo kororsi balse Jawaari ayaa sidoo kale arrimahaasi taabtay asagoona tilmaamay in fursad weyn ay tahay in markaan sharciga doorashooyinka uu hor yaalo baarlamaanka maadaama xukuumadda dhankeeda uu ka soo gudbay Mudane Jawaari waxa uu hadalkiis ku soo gabagabeeyay waxa hummati ah haddii aysan dhalinyarada Soomaaliyeed ku midoobin danta guud isla markaana qayb aysan ka noqon doonin doorasho lagu tirinayo siyaasadda qabyaaladaysan ay wajihi doonaan colaado sokeeya baraka saboolnimo ayuu yiri professor Jawaari oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka intaas ayaan dhegaysta ku soo gabagabeynayaa warkii subaxnimo oo aad kala socoteen codka gobolada dhexe magaalada Tancadaado warka waxaa saa ka soo jeedinayaa anigu ah Mubaarak Maxamuud Aadan Shaafici Shariif Maxamuudna waa isku soo dibriday warkan warkii saxay inteen ku kulmi doono waxa kaga tagaya jimcaha wanaagsan.